waxay ku tahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ee bay ku tahay wakaaladda biyahaana been bay ku tahay sadaraadeed waxaan u leenahay dadka iyo dalka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool haloo hagar baxo oo Hargeysa waxay doonaysaa biyo Hargeysa waxay doonaysaa biyo oo macneedu yahay shantii guri ee Hargeysa ku yaalaba hal guriba biyo heli jiray halkii biyo heli jirayna biyihi maanta ma helayo waxay tahay inay tahay dhalanteed iyo ceeb iyo awood gudasho la'aan taala wakaaladda biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo sidoo kale Hargeysa ama caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland biyo bedelka ama biyo balaarinta caasimadda loogu deeqay lacag toddobaatin milyan oo dollar ah welina Hargeysa ay ka biyo laaday tijaabada la wado ee maanta la leeyahay waxa la tijaabinayaa beebabka cusbaa ee Hargeysa waxa lagu tijaabinayaa beebabkii biyaha geedeeble ee 1940-kii ama 43-kii meeyii ceelasha cusbaa ee la qoday taa waxaanu leenahay waa maxay 7 milyan ee meesha ku baxay iyo lacagta ka badan ee biyo balaarinta lagu sameeyay habkay u baxday iyo nidaamkeeda maaliyadeed dib loo eego iyo maamulkeeda hadda barbarkayga waxa taagan xogeeye Cabdisalaam Basbaas xogeeyaha biyaha xisbiga mucaaradka wicid xogeeyaha waxaan wax ka weydiin doonaa hadal ka soo yeeray maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo sheegay in bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa biyaha hore u heli jirtay inaanay biyihii ay heli jireen aanay heli doonin muddo 2 maalmood oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha Juun ilaa 15-ka bisha Juun Cabdisalaam bal hadalka maareeyaha sideed u aragtaa maareeyaha wakaaladda biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu sheegay in maalmaha soo socda ee 15-ka iyo 15-ka aanay dadkii biyaha heli jiray aanay heli jirin iyadoo la tijaabinayo sistamka cusub ee beebabka qaranka ee loogu talagalay biyo balaarinta arrinkan ugu waxaan u arkaa marka horeba wakaaladda biyaha qaranka iyadoo awooddeedu ay liidatay oo ay aad u yarayd oo sidii loogu talagalay ee laga filinayay aan ahayn oo 10% ama 7% ahayd ay maanta haddana kafeyn kari weyday dadkii loogu talagalay ee biyaha heli jiray markoodii horeba oo ay dib ugu soo celiso 5% inay noqdaan oo macneedu yahay shantii guri ee Hargeysa ku yaalaba hal guriba biyo heli jiray halkii biyo heli jirayna biyihi maanta ma helayo waxay tahay inay tahay dhalanteed iyo ceeb iyo awood gudasho la'aan taala wakaaladda biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay maanta iyadoo Hargeysa ay ku nool yihiin 1 milyan iyo bad iyo 1960-kii oo Ingiriisku uu nala joogay ama 1940-kii ay ku noolaayeen dad ka yar 5,000 ama 10,000 dad ka yar ay ku noolaayeen maanta waxaan leenahay waa wad yaraan iyo Italiyaan la soo gudbinayo wakaaladda biyaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa hanti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa guddida dabagalka hantida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in dib loo eego hanaan maamulka iyo xisaabaadka maaliyadeed ee yaala wakaaladda biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aan iska feyneyn miisaaniyadda ku baxda ama dakhliga ay soo saarto oo $5 million ah per year iyo awoodda taala maanta iyo dadkii Hargeysa ay u dhiban yihiin ee ay u haraadan yihiin ee caasimadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo la joogo ay maanta oo ay taaganahay 2022-kii 1919-kii xornimada aynu qaadanay weli Hargeysa ay booyado iyo dameero ay u dhaamirayaan dadkeediina ay haraad u gooyaan in xogay Cabdisalaam waxaad sheegtay in aad ugu baaqayso laamaha dowladda ee arrintani khusayso sida hanti dhowrka guud iyo guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland inay baaris ku sameeyaan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa miyaanu hore u hortagi jirin Maxamed Cali Daarood guddiga joogtada ah amba sida oo kale guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland maye waa hortagi jiray horena waa u hortagi jiray haddana ugu hortagaya laakiin waxaan u soo jeedinaynaa baaq cusub oo aan u dirayo guddida dabagalka hantida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee baarlamaanka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu leenahay si degdeg ah loo baaro hana loo eego habmaamulka maaliyadeed iyo xisaabeed ee yaalla meeshaasi iyadoo aanay islahayn adeega ummada loo qabto iyo dakhliga iyo miisaaniyadda soo baxa iyadoo sidoo kalena Hargeysa ama caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland biyo bedelka ama biyo balaarinta caasimadda loogu deeqay lacag toddobaatin milyan oo dollar ah welina Hargeysa ay ka biyo laaday tijaabada la wado ee maanta la leeyahay waxa la tijaabinayaa beebabka cusbaa ee Hargeysa waxa lagu tijaabinayaa beebabkii biyaha geedeeble ee 1940-kii ama 43-kii meeyii
iyo ceelasha cusba ee la qoday may nidaamku cusba ee la lahaa balaarinta caasimada Hargeysa beebabkii aynu lahayn ee hore iyo ceelkii aynu lahayn mooyaan ceel kale oo miyaan la qodin taa waxaanu leenahay waa maxay 7 milyan ee meesha ku baxay iyo lacagta ka badan ee biyo balaarinta lagu sameeyay habkay u baxday iyo nidaamkeeda maaliyadeed dib loo eego iyo maamulkeeda dadka lagu wargeliyay inaani muddo 2 cisha biyo heli doonin dad badani fartaaye wadnaha ku hayaan iyaga laftooda in la sheegay in biyihii loo duway ay heli jireen bulshada caasimada Hargeysa balaarimahaas iyo bal hadda kuwa hadda taagan baladiga isku masaynay dadku wadnaha farta ku wada hayaan gaar ahaan dadka caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool iyadoo aanu sheegnay oo dhibaatada taala aanay ahayn mid la soo koobi karo oo kaydka biyaha caasimada Hargeysa guriyaha dul yaalan qaar biyaha cabin balcaabta taala intee leeg tahay kaydka biyaha Hargeysa dadka dul yaala ama deegaanka ku jaarka ah ee jaararka ah biyo ma helaan ummada kala hadalkeeda bada hadaba waxa meesha taala oo iyadana meesha yaala waxa weeyaan dhamaan dadku waxay ku wada hayaan wadnaha farta lagu wada haya sababtuna wax kale ma ahe waa biyo la'aantan la soo gudboonaatay meesha waliba waxan ka baqa qaba inay sii dheerato muddadu iyadoo aan maalin iyo labada la sheegay midna toona aan ahaaneynin oo xogaha san ku helay ay tahay waa maxay inay muddadu dheeraan doonto oo aanay hal iyo laba noqon doonin markii horena dhalanteed bay had suuq argeysa markuu gubtay si dadkii biyaha heli jiray kaltanka u lahaa toddobaadii biyuhu ay ka maqnaayeen oo la yidhi waxa loo rogay ama loo wareejiyey magaceedu muxuu ahaa suuqa waheen iyadana meel taalamunba heedo suuqa waheen da kayd biyo lagu rogana male oo biyuhu ay ku kaydsan yihiin oo laga qaado laakiin waxa ay ahayd waa maxay in dadka iyo social media loo geliyo lay dhahdo oo waa arrinka saacaynkaas oo iska propaganda buu iyadoo kayd aanu lahayn suuqo oo booyada ay baxtiinayeen in la ilaahdo kayd biyood baa la sameeyay waxay ku tahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee bay ku tahay wakaaladda biyahaana been bay ku tahay sadaradeed waxaanu leenahay dadka iyo dalka caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool ha loo hagar baxo oo Hargeysa waxay doonaysaa biyo Hargeysa waxay doonaysaa biyo Xamse Xayid urka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa